شلي عيو يرشبه لك كارتي حل الروبات كا جوجا أو وقت جي سل الجوجو حل بير الليد أي كصوب بحضي أبارة مدة بلا أجري وحنا بير الليد ودي أرجروبا يعني تعب كان بيره هذا سيد أي وفا إديستان حل الروبات كا جوجا وزير كو حيجين كا وزير دا بيره هاي يو وراب كا يرشبه لك حسن علي عبد الله أي بير الليد ودي رجلي إن أي تعب كبيره هذا إسلام مركانا أي كفا إذا استنوا الرب كإيمان كأردن كأه وحن صومرني أبارة أد فربضن أو سامي دمان إرشبيلة ما دمان صومالي كارهان إرشبيلة وزارة بيرها إرشبيلة أنا قاعد وزير كوين كوزارة بيرها إرشبيلة معلومة كورسيدات كور قبطان وحن ilaahay maadiis nooyee mid ilaahay amarkiis nooyee mid wabigii oo noo biyo keenay alxamdulillaah haddana alxamdulillaah waxa noo bilowday roobkii guga alxamdulillaah ilaahay maadiis waaye waxaan ilaahay ugu mahadcelinaynaa barwaaqada iyo nimcada oo nagu manaystay hirshabeel ahaan alxamdulillaah maadaama aan wasaaradda hirshabeel lanahay beeraha waxaan mar walba indheena iyo maskaxdeena iyo aqalkeena u soo jeeda sidii aan horumar lahayn wax soo saarkii dalka gaar ahaan Hirshabeelle beeraleyda Hirshabeelle waa ilaahay maadiis hadii abaarti iyo qulayskii biilanta laga soo baxay waa in aan hadda kadib maarata sameyna sidii aan tacabkeeni aan u kordhi lahayn sidoo kale maanta Hirshabeelle waxay u jeesatay dhanka wax soo saarka oo ah dadkii la dhiirigeliyay beerleyda oo la yiraahdo qof walba wixii laga saacidi karo ka wasaarad beer ahaan anaga inaan ka saacidno waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan leenahay oo insha aan ku hayno oo mar walba aan ka fikirno waxay tahay in aysan biyahaasi badan fatahada aysan ugu keenin oo ka hortagoodi iyo sidii maaratay lagu hortagi lahaa aan kala shaqeynay hay'adaha maaratay oo ku shaqada leh waana ku jirnaa oo hadda intuusan abaaraha ay jireen ka hor waxaa la sameeyay in wabiga la carar dhigo oo macnaha sida fataadaas loo yareeyo liban abdulle maxamed liban lakiman startii fi dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada jowhar